marka inta ciidankeena ee burhana juule iyo ciidankiisu inta yimaadaan ay barqad fariistaan ay oran lahaayeen hadan ku soo xarooda waan idin kala diray ubkana dhiga amxaarana meel bay taagan tahay oromo iyagu dib u dhac dib bay u jirtaa waxa laga hadlayaa waa inaga iyo canfarta iyo kuwa kale ee dhabubka iyo gambeeli iyo binishan guul iyo waxyaalaha yar ee haystaan iyaguna ciidamo fara badan oo markii hore liyu bilis sameeyna lahayn marka laga reebo canfarta oo warka dawladda dhex ka soo baxay liyu booliska ku saabsan aqbalay oo siduu yahay u qaatay oo ogtay adiga ma jiraad noo sheegi kartaa maya ma jiro cid kale oo maqnaayo oo sidaa u qaadatay ma jiro haddii marka deegaanadii Itoobiya ee kale ayna qaadanin oo weliba deegaanadii ugu xoogga badnaa ama ciidamada ugu badan lahaa ee axmaare iyo oromo aysan qaadanin soomaaliduna ay qaadatay sooma muuqan kara in go'aankaasi soomaalida keliya ku fuli doono horta amxaarada iyada oo negotiation u baa lala geli doonaa waa lagu waa lala heshiin doonaa oromaduna kuwa hadda lagu amarka ku soo baxayba ma jiro maadaama ay leeyihiin ururka oola oo oromo liberation army la yidhaahda gobolka ka dagaalamaya oo ay leeyihiin sidii waagii hore oona lafuux dagaalamaysay ayay xoogag halkan uga dagaalamayaan ilaa ay xoogagaas ay la dagaalamayaan la yidhaahdo way ka guulaysteen oo ciidamadii markaa way isa soo dhiibeen oola wixii ka dambeeya markaa unbaa golada oromaduna ay soo gelaysaa amxaarana hadda inta iyadu resistance samaynayso wayna samayn doontaa way samayn doontaa laakiin inagu ilaa hadda wax resistance samaynaan samaynin wax diidmaana maynaan samayn wax doodana maynaan samaynin go'aankaa waynu qaadanay go'aankaa haddaynu qaadanay wixaynu ka yeeli lahayn saynu uga faa'iidaysan lahayn mustaqbalka unbay noor yaalla innaga keligeenna ma noqonayo haddii una gobollada kalena ka fulaynin innagana kama fuli doono waayo waxa hadda laysku waxaa laga hadlayaa hadda waa hadallo uun weli ficilkii looma gudbin marka amxaarana meel bay taagan tahay oromo iyagu dib u dhac dib bay u jirtaa waxa laga hadlayaa waa innaga iyo canfarta iyo kuwa kale ee dhabubka iyo gambeeli iyo binishan guul iyo waxyaalaha yar ee haystaan iyaguna ciidamo fara badan oo markii horeba liyu bilis sameyna lahayn marka laga reebo canfarta way waxaa tidhi aan aragta ahaan waxaa ila saxan in militariga Itoobiya la galo oo maaragtay boolis federaalka la galo waa sax haddii la galayo Itoobiyan hadda ka tirsannahay oo deegaanada Itoobiya deegaanku ka mid yahay hadday sidaa tahay soo xaq uma lihiin innaga oo aan ciidamada liyu booliska iyo ciidamada xoogga gaarka kala siman deegaanada kale Itoobiya ee aan wax diidi kara ama waxyeeli kara in aynu sideenna u galno innaga oo aan liyu boolis lagu dabaqaynin kala diridooda iyo inay ku biiraan ciidamada militariga dhalinyarada soomaaliyeed ee kale ee madaxa bannaan inay ciidamada qortaan oo ay galaan soo xaq uma yeelanayn awalba xaq waynu u lahayn laakiin waxyaalahaynu ka warwareegnay kamid tahay wiilasheenna dhalinyaradii kuma dhiirsadaan ciidanka militariga inay hadda galaan waagii dagaalkii eritrea ay galeen bay galeen waagaana ciidankii galeen dhib badan baa kasoo gaadhay kuwii dhaawacmayna waa la dayacay ciidankii intii kusii hadhayna qaar badan waagii fufara laga qaaday waxoogaa yarun baa ku hadhay sidaa daraaddeed marnaba ciidanka militariga haddii laga rago gobolka liibaan iyo gobolka hadaabo oo waxoogaa ciidamaha wiilali had iyo jeer ay galaan mooyee deegaanadan laga soo bilaabo faafan iyo wixii ka hooseeya dhalinyaradoodu kuma dhiirato inay ciidanka militariga galaan fikiraba ka dhaadhacsan had iyo jeer waa ciidan xabashiyeed ciidan xabashiyeed maxaan u gelaynaa maxaananu daro xabashiyeed ugu dhimanaynaa laakiin inay waxbartaan luug waagii xaylisalaase ciidankii xaylisalaase ee waaga saddex baylood oo soomaaliya ku jiray saddexdii bayloodba waagii dambe soomaaliya yimaadeen saraakiil baa ku jirtay ilaa kumaandoos ahaa dhammaantood soomaaliya wada yimaadeen waa laga faa'iidaystay laakiin hadda waagan dambe ciidanka waynu ka warwareegnaa intii oona laftu dagaalamaysayna qofka xaggaa u dhowaada dembiil ubu ahaa wixii hadda ka dambeeyeyna dagaaladii tigreega iyo ay bilaabmeenna dhalinyaradeennu kuma dhiirato laakiin ciidanka bannaanka aynu ka joognaa tignikada faraha badan ee jigjiga maanta taalla haddii berito lakala gola gurto dee cidga haddii laynooga dhaqaaqa xataa cid gacanta inoogu haysa ma jirto sidaa daraaddeed baan aan u leeyahay mar walba waxaynu u baahannahay inaynu ciidankaa galo optionkan kale ee ah miyaan innaga oo liyu bliskeenni haysanaa inaan geli karin awalba way noo furaytaa laakiin hadda haddii waxaanu isweydiinaynaa un war haddii liyu bliskeenni uu liyu bliisyada kale lamid noqdo oo liyu bliis oo dhanba la wada baabiinayo oo dowladda federaalka iyo go-aankaa wada gaadhayso oo go-aankaana la wada hirgelinayo dee yaan laynaga hoos guurin intii laynaga hoos guuri lahaa had iyo jeer inta badanna waxba laga yaabaa focusku inuu dhinaceena ku soo jeedo maadaama aynu soomaali nahay marka aynu u baahannahay mar walba inaynu taxadarkeeda yeelanno garasho iyo caqlina yeelanno wada tashina yeelano mushkiladda meesha taalla had iyo jeer wada tashi ma galo go-aanadeenna waynu iska gaadhnaa korun baa laga yidhaahdaa saasaa laga soo yidhi go-aanadeenna waa la iska gaadhaa wada tashi iyo cilmi baaris iyo diyaarin iyo ka fikirid iyo wax qorid intaa ma samayne falka unbaynu fulinaa tanna haddana sidaa unbu inoo dul yaalla marka inta ciidankeenna ee burhana juule iyo ciidankiisu intay yimaadaan ay barqood fadhiistaan ay odhan lahaayeen hadan kusoo xarooda
ورودي كان الدفاع أوب كان الدقة لين تقول رسول أوب أنا إنه نقدر نكتشف هذا. واي هديبة أي قان كان هذا دولة الدحاء أي سواس أرتاي دجال كسماري إنه هذا ونقول دجال كور ريا كوا فقاي هذا سيدا هذا الله شيء وكور قال أرمه أو أي ندرس نهاية حدود أو قد هذا إنه لا نهاينا أي للي هي كبهت بيلي هنا أو أي لا دجال الله يانو إذا ما ضو إلا عمر دمبة محاكاة من كرمك دكتور دورال قام بدل بدل هذا هاي أرمه حدودها واحد كتاع ودوقت هاي إنه يجي أرمه حدود إنه لا نهاية دبتو إن كشرنا حنفر يجدنا إنه إنه قد حينا ووقت هاي محاكاة طلنا كرمك إذا ما ضم اللي هديل اللي هذول بوليس عادي النقدين هبكي أي هاد كور وشغين يعني وشغين كران إنه الصومالي أهان محاكاة طلنا كر إذا ما هدي أي kala dirida sadex timaad hal midoon aan isla wada garan horta hadii Itoobiya ciidamadeeda loo kala dirana kamid baynuna marka deeq ciid walba ciidankeedu waa la kala diray ci canfartana waa la kala diray ci horumada waa la kala diray ci amharada waa la kala diray ci Soomaalidana waa la kala diray taas waa go'aanka hadda leena leeyahay federaalku waa go'aankaas ee fuliya hadii ay noqoto in aan la kala direyn ciidamada qoliyaha kale aan la kala direynin deynagu sacaboolay ma noqon karo يعني لوك ليو بلوس كان مانتا شرادد وينه هنا هوب كيبو كاردك مددي وشري هدي هاتنا يساق اللغادي قو سيدات مليون او ساق اللغادي قو كوية دادخان اللغادي قو سيدات مليون او سعبلو بينو نقونينا ادي دون تابا ما ورماها نقطة ما عنفرها نقطة اما ادي تباها نقطة اما حتى سوماري دا ان حدود دا لالينا يا نقطة دا هالاق مرين بان اسكان نقونينا سيدات درادد فكر كان وينو مر والب كوسة ليسي هاي أمني قومي جين أمني قومي جين وينو كوسة ليسي هاي أو أمني قومي حدودة ذي النديجان كانو كوسة ليسنا هاي وينو نسي استراتيجية وقفكر إنه أما حاجة ورمضة أما حاجة عنفرتة أما عدة دون طبعا نقطة ضد كان وينو ننقون أمني أهان ضد هذا أو بنان كلا جه لي أو وحبك بسن كريم وينو كوفكرها خوب كينا هنا هيسنو ويلاش هنا هنا نشوفنو ما بعودي هلا بدلو دار كودي هلا بدلو لكن قاب كودي أمني جاي وحوجا كمان لهايين سيدي وشوقي لهايين وين نوقف فكرة أنت إنه قار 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 تهينا وين الدولة تديكان كصومالزو قرشها هاي لطي ما دو وهاي عيدا كذا ساقي هو بيسم مالك بدقي لها حتى بد حتى بالليو بلوس ليجو بدل كبوليسكا iyagu madegmooyinka jooga iyaga aramiyiga jooga iyaga magaalooyinka jooga waa inay iyaguna haddana sidii magaalooyinka u joogan haddii 200 degmadan ku joogeen waa inay maanta 150 ku joogan oo boolis oo hubkoodina haysta oo dadka iyo shacabka iyo amnigooda iyo xuduudadooda ilaalin la mid noqdan qoliyaha kale ee Itoobiya waa inay la mid noqdo laakiin inta qoliyaha kale ee Itoobiya loo daayo ee hubka iyo magacoodi loo liibrisadoodi loo daayo ee kaliye hadii la yiraahdo Soomaaliba kaliye baa lagu fulinayaa taa iyada waxay qaadan kara maaha shacabkeenuna ma qaadan karo dawladdeenuna ma qaadan karto in ciidanana ma qaadan karto wixii ka soo baxana wax noqon doonta oo deeqalalaasa dambe oo aan faa'iido cidna u lahayn waa hagaag aad baa maasan dad diktore waaye